xabaha jeega dheeraan hadaadan dharka tuuran baan ku iri ore hadii orod meherka doono haye haye marada ku jira nimba kuma jira haddu soomuun dhihin hooyaday ma ahanay waa eedaday birina hadaan ayayada kaaga dhigin marna abootada kuugu bedelin asad ballay ma dhaawa jeega xuma aqati hadaan qaadan nimba adaan ku hayaa waxaan qaadiyo waxaan qaadan nimba adaan ku hayaa waxna kala ma maqan waxna kala ma tigin waxna kala ma fogaan buuqa iska daa iyo qeylada yaa xay oo ordintada heerka dhex gasho or wax nooga keen cid ana wax ilaad wax idirsato ma jooga dad cunta rabtid raaso karso anigu buuqa iyo stress maraba lacagaha meelaha ku qarsatana bal kaalay waranaga baay iyo hoog arag laa ku walay adiga aniga buuq islaam weyn mid I don't want to stress waxa wax ci arroobaysa furitaan keenin waa ilood ina iska isfurahno halku furmo dhaqaaqi kartaa socon la adiga dhaqaaq waa iga maal la yiri maxaarta adiga waa aniga wax inna faqaysanay raasanay fur kaw baad dhihi ilaahu jannada hadii lagu furo fur hadda idiga naftay daasad kun nooshay ma nolba ku yiri la ilaaha illallah never again sidoo diriska ay soo maqale allah yaab aragni yaab salida qofki marsada marsaday inta taqaana waxaan ku dhahay rag iyo dumar rag iyo dumar skirita oo marsan karaan nimanka timaha ka daadanayay oo shaambada dhacday ku qubaystay waxa waaye timaha aad bay ugu soo noqonayaan timo badan uu yeelanayaa timaha uu jilcina wana u bixinay gabdhaha timaha cawska ka ah oo shanlada qacacacaca markay halkan ku shanlaysanayaan qaatiga noogu istaagay waa u jilcinaysaa haddii ilaahay kuu idmo oo waxaad ka helaysaa waxyaabo qurux badan fitamiin baa ku jira wax walbaa ku jira saase u eegta ujeedeeda dhinacan kale waxaa noo yaala kareenkeyga sagal soomaali sagal soomaali kareenkeeda weji baa iga guduutay weji baa haar iga leh weji baa kan iga leh waa istaysiin waxaan ku dhahay wejiga duuduubka kale xataa wuxuu ka dhigayaa liishuu ka dhigayaa naagtii fariida waa naagta gacanta isku haysa suubiyaal mujadeen sariirta sariir ugu weyn oo kinkis kinkisaas la dhaho ayuu ku goglamayaa ama uu deeqayaa waana orjinaa sidiisaas uu kaaga dhammaanayaa okay kan waa oranji kan waa ekosiin kan bluga waa ekosiin kuwanna waa diracyadii waa idiin hagaajiyo idiin tolay iyo bahaladooda haddii ilaahay kuu imaayo ayii kalaray leeyihiin cagaarkaanay leeyihiin cagaarkana waa kana orange green